qofkii qof dilo shariicada la horgeynaa maalin dhaweeto nin soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo shan kun oo shilin daraaddeed u dilay xamar weyne waa la wada og yahay waa xiran yahay shariicada la horgeynaa xilli dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud wacdiyay in cadaaladda la marsiin doono askarigii ninka shacabka ahaa ku dilay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed maanta waxa ay dil toogashada ku xukuntay askarigaasi askarigan oo lagu magacaabo qaasin ducaale cabdi kana tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka xamar ayaa 10-kii bishan degmada xamarweyne ku dilay marxuum abubakar maxamed nuuraani oo mahrad yar ku haystay suuqa xamarweyne taliska ciidanka booliska soomaaliyeed oo horaan soo bandhigay askarigan ayaa sheegay in qaasim uu si bareer ah u dilay marxuum abubakar maxamed nuuraani uuna dilay lacag cadadeedu aad u yarayd oo lagu sheegay 5,000 oo shilin soomaaliya ehelada marxuumka iyo dadka deegaanka ayaa dowladda soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la marsiiyo askarigan dilka bareerka ah u geystay marxuumka iyadoona ugu dambeyn maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashada ku xukuntay qaasim ducaale cabdi oo ah qisaasta marxuum abubakar maxamed nuuraani markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka markay dhegaysteen maragga uu cadeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka qorayga AK-47 oo noociisu yahay cali shucaac oo dilka lagu geystay waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane qaasim ducaale cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum abuukar maxamed sheekh nuuraani aabariimo waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacidiisa wabillaahi towfiiq